Noqosho wax garadka waayeelka dhalinyarada mid ka mid ah beelaha ugu waaweyn ee degmada Qorlugud ee gobolka Buu Hoole oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha degmada Qorlugud ayaa shaaca ka qaaday in gabi ahaanba kalsoonidii iyo taageeradii kala noqdeen xisbiga muxaafadka ee kulmiye. Noqosho wax garadka ee dhalinyarada beeshani degtay degmada Qorlugud ayaa sheegay in xisbiga kulmiye ka waayeen saamiga ay ku lahaayeen beeshoodu, waxayna sheegeen inay si degdeg ah uga tashan doonaan xisbiga ay ku biiri doonaan. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya. Anigoo ku hadlaya afka beelweynta reer nabad ee gobolka Buu Hoole, gaar ahaan degmada Qorlugud, waxaa muhiimaddu ay tahay haddaanu nahay annagu beesha reer nabad xisbigii kulmiye aanu ku jirna aanu ka midka ahayn, waxyaalo fara badan baa nagaga yimid gudihiisa. Markaanu ka shirnay ee ka arrinsannay, waxay nala noqotay inaanu kalsoonidii kala noqonno haddaanu nahay beesha reer nabad xisbiga kulmiye. Sababahaanu kagala noqonnayna xisbiga kalsoonida aanu kagala noqonnayna waa waxyaalo iska soo bixi doona ama maamulkiisa degmada ay ka mid yihiin. Haddaanu nahay beesha beelweynta nabad bare ee degmada Qorlugud ee gobolka Buu Hoole, waxaanu istusnay in saamigii aanu ku lahayn degmada iyo gobolka intaba inaanu weyne baa noo muuqatay. Go'aan waxaan ku gaadhnay haddaanu nahay beelweynta reer nabad inaanu kalsoonidii kala noqonno xisbiga kulmiye. Xisbiga kulmiye waaxda ugu weyn baanu ahayn. Hadda laga bilaabo kalsoonidii waanu kala noqonnay, waanu kala noqonnay, waanu kala noqonnay. Xisbiga kulmiye waanu ku jiri jirnay, haddaanu ku jiri jirnayna saamigii aanu ku lahayn iminka waanu ka weynay. Markaanu ka weynay kalsoonidii waanu kala noqonnay xisbiga kulmiye, sababtoo ay tahay wixii aanu xisbiga kaga mid ahayn ee kugu lahayn ayaanu kala anahay, ama degmadu hanoo diido ama gobolka hanoo diido. Kalsoonidii kulmiye waanu kala noqonnay. Waxaa sababay waxaanu weynay wixii aanu ku lahayn xaquuqdii aanu ku lahayn kulmiye ayaanu ka weynay. Dhalinyarada beelweynta nabad bare xisbiga kulmiye waxaanu halkan ka caddaynaynaa gebi ahaanba dhalinyarada beelweynta nabad bare ee gobolka Buu Hoole in ay si rasmiya kalsoonidii ugala noqotay xisbiga kulmiye. Markii ay arkeen oo ay ka dhex muuqan waayeen dhammaanba siyaasadda xisbiga kulmiye ee degmada Qorlugud. Maxamed Cabdi Sugaal, anigoo caaqilkaas, caaqilku wuxuu u dhexeeyaa dowladda iyo dadkiisa. Haddii dadku abatan uu garu leeyahay ku dhaqaaqo ama uu goosto, caaqilku cid la istaagi maaya, dadkiisu raacaya. Markaa dadkaygii markaanu saddex maalmood talada uu ku jiray ee rag iyo dumar isu tagay, talada uu goostay baan ku raacay. Xusbiga kulmiyo annagoo aan ceeb kale u fidinaynin imika, laakiin abatin aanu la adkaysan kari weynay darteed xusbiga kulmiyo waa kala noqonnay kalsoonidii. Waxaananu haddii alla idmo taladii aanu xusbi kale ku geli lahayn baanu beriya saa dambe gelaynaa. Kulmiye ilaahiya baanu u shaqaynaynay muddo dheer, oo xataa siraanyo markaa uu madaxda kursiga haystay ayaanu u shaqaynaynay, haddana waanu u shaqaynaynay. Haatee waxaan halka ka naga helay waxyaabo madmadow oo far badan oo aanu qaadan kari weynay. Markaa sidaa darteed annagoo aan cidna ku baydhin cidna waxba u sheeganaynin waanu kala noqonnay kulmiye. haddaanu nahay haweenka, odayaasha, dhallinyarada, caruurta, cid allaale ciddii beesha qusaysa way kala noqotay kulmiye kalsoonideedii. Hal allaale halkii annaga noo danay aanu dan moodno ayaanu markaa aadaynaa. Hadda cid aanu ku baydhsannahay. Salabaan Cilmi Siciid, Salabaan Kiiko, Telefishinka Caalamiga Star, Caynaba.